nicmada adduunyada ma ahayna, waa nicmada diinta weeyaan. Oo nebi ciise calayhi salaam adduunyada aqal uu galana ma lahayn, dhar xataa cawradiisa qariya oo aada u waaweyn oo fadfaadana ma sidan jirin baa la yidhiye, in yaroo markaa cawradiisa uu ku asturoon buu nebi ciise lahaa calayhi salaam. Dhar badan oo inagu maanta sida aan dharka aanu leenahay, nebi ciise dhar tiro badanna ma lahayn, in yaroo cawradiisa uu ku asturo unbuu lahaa. Adduunyadana nebi ciise aqal kuma lahayn baa layidhi. Markii layidhi aqalkaadimee, wuxuu ihi aqalkayga saqfigiisuna waa samada, gogashayduna wuxuu odhan jiray waa faraashkayguna waa dhulka. Laba shay buu nebi ciise adduunka dusheeda ku lahaabay culimmadu yidhaahdeen, barkin uu barkado iyo weel yaru biyaha ku dhaansado uu ku cabo ama uu ku maydho. Labadaasuu nebi ciise wax adduunyaha uu kala ku lahaa. Labadiina nebi ciise calayhi salaam uu ka maarmay oo iska tuuray, waxauna kaga maarmay markuu arkay nin reer miya oo sacabkiisa biyaha ku cabaya kuna maydhanaya. Markuu arkay ayuu dhawaalkani waa igu ziyaadoodeedna uu iska tuuray. Haddana maalin kaluu arkay nin baad reer miya oo gacantiisa ma aragtaanay ka dhigtay barkin oo barkaday. Markuu arkay ayuu yidhi ma aragtaanay barkintana waa kugu ziyaado, waa israafe, iyadiina uu iska tuuray. Markaa nicmadan ilaahay nebi ciise uu dushiisa dhigay ee qur-aanka uu sheegaya bay culimmadu yidhaahdeen ma ahay nicmada adduunye ee nicmada adduunyada nebi ciise sidaa culimmadu ay sheegeen buu ka ahaa, oo adduunka dusheeda aqal kuma lahayn, gogol ma aragtaana uu ku seexdana ma lahayn, weelal uu cuntada ku cunana ma lahayn, dhar uu ku babadishana ma lahayn, in yaroo cawradiisa uu ku asturo unbuu lahaa nebi ciise calayhi salaam. Laakiin nicmadan qur-aanka uu sheegaya bay culimmadu yidhaahdeen waa nicmada ma aragtaane nicmatulhidaaya. ilaahay baa hanuuniyey, ilaahay baa islaamnimada ku deeqay, shareecad la yidhaahdo injiil baa ilaahay u soo dhiibay, nebi rasuula ayaa ilaahay ka yeelay, bal shanta nebi ee nebiyada ugu qiimaha badan leh ululcazmi la yidhaah qur-aanku sida gaarka uga warramay ayuu nebi ciise ka mid ahaa calayhi salaam. qur-aankana meelo fara badan baa ilaahay ku sheegay nebiga magiciisa iyo taariikhdiisaba. marka innakana ilaahay baa inagu leh alyowma akmaltu lakum diinakum, maanta ayaan diintiinnii innika inii dhammaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina maanta ayaan dushiina ku taamyeelay, wa radiitu lakum alislaama diina, diinta islaamkana baa ilaahay aniga raalli inigala noqdo inii doortay baa ilaahay nagu yidhi.